ha laakiin anigu ma aanan waxaanu dib ugu dhignay sababahaas waxaan ku yiri intii de adaa sheegaya een horena waxaanu yiri warbaahinta siyaasadii warbaahinta ciyaaruhu waxay ku kala yareeyaan duwan yihiin gudoomiye xirirka kubada cagta Soomaalna Fuad Axmed Cali oo warbaahinta kula ha xarunta xirirka kubada cagta ee ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu dib u dhac ku yimi ciyaarii horyaalka horyaalada kaasoo lagu waday inuu caawa ka furmo garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa gudoomiye waxa warbaahinta u sheegay sababta dib u dhac ku keenay ciyaarahaasi waxana ka mid ah adaladiisi ciyaaruhu waxay ahaayeen inay bilaawdaan 15ka bisha oo qorshaha iyagu wuxuu ahaa isla caawa in la furo oo tartankaasi runtii uu sidaa ku bilowdo hal maalin ayaanu dib u dhignay farsamo ahaan awgeed arrintaasoo runtii ah dee diyaar garowga baaxadda leh ee ka socda xafiiska xiriirka kubadda cagta ayaa runtii keenay iyo sidoo kale tartankan oo aanu doonanno in uu runtii noqdo tartan dee miisaankiisa iyo muggiisa aanu muujino markaan leeyahay waxaanu ognahay horyaalka horyaaladu waa halka ugu sarreysa ee kubadda cag laga gaadho marka aynu tartamadeena qiimeynayno ee aynu ka hadlano degmooyinka gobollada heerarka kala duwan ee gobollada heerka kubad labaad saddexaad iyo kuwa caasimadda halka looga sii gudbaa ee guulaystayaashu isku arkaan waa Champions League oo ah horyaalka horyaalada dalkeenna insha allah mustaqbalkan waxaanu uga sii gudbi doonaa kuwa qaada in ay dalalka jaarka ay ka heli doonaan fursado ay tartamo kale kaga sii qayb galaan sidaa daraaddeed mar hadduu tartanka aynu ka hadlano meeqaamka yahay oo aynu doonayno inaynu weynayno waxaa lagama maarmaan noqday in ay nagala soo qayb galaan mas-uuliyiinta qaranka kuwa ugu sarsareeya markaan leeyahay waxaan ka hadlayaa head of state madaxweynaha qaranka iyo runtii dee qof walba oo dalalka jaarka ah maamuus iyo magac kuleh hadday madaxweyneyaal yihiin iyo hadday yihiin mas-uuliyiin kaleba sidaa daraaddeed ayaanu codsannay in halkaa cisho tartanka naloo ku daro insha allahu tacaala tartanka wax runtii iska bedelayo kale ma jiro maanta caawa fiidkii ayuu furmi lahaa halkuu caawa ka furmi lahaana wuxuu insha allahu tacaala furmayaa berrito leh gelinka dambe oo munaasabada furitaanku ay bilaabmi doonto abaaro afartiyo barka ciyaartuna runtii marka munaasabadu dhammaato ay noo furmi doonto sidii bay ciyaaruhu u socon doonaan ciyaar habeen dhacda iyo ciyaar galab la ciyaaro marka maalin walba marka laga yimaado ciyaarta furitaanka waxaa dhici doona hal ciyaar oo galab ah iyo hal ciyaar oo noqon doonta insha allah fiidkii si fiicanna loogu caweyn doonaa بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyga cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursada kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha leh shirkadda somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal somtel caalami